في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي الصائمين والقائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يتقبل الله منا وصالح الأعمال. وحين نلقي سنين آيذها قدام بيا سورة الفرقان أفريت منك آيذات كبلا بميا، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. تدلنا هذه الآيات الكريمات على سر الحياة السعيدة في هذه الدنيا. هذا سوحينا تسنيا وينقول ربينا يا سرت لقوها لكره نراشا ونأكسن الدنيا ذا انت اللي تشوغو بني آدم كورد منتو الدنيا ذا تشوغو وحوض الدبادي دونا يا سرت نراشا ونأكسن الراحة عليه شامعة مريكة كتا لو هارفورد ليلاده يا وحي الرادين ينشن إيه تطبات تنصنضات ما هي الحياة السعيدة. باحثين بضم بالله دري دراسات بضم بالسمائي سرت نلاشا ونأكسن ويوذين وذين وحي الهدين التعامل الحسن مع الآخر وضد كوسي ونأكسن أدولا نولا تستيع ناد عليل ودريمي، لكن إسلام كان وحا وحكا عام سمو شيغي. سرت نلاشا ونأكسن ودورية طبعا صفاء halkan ilaahay uu ku sharxay laba arimood ay ku soo ururayaan bacda macaalin nadari fiha wa xiriirka ilaahay oo aynu wanaajino iyo xiriirka adoomaha ilaahay oo si wanaagsan ula xiriirno iyo xiriirka adoomaha xiriirka ilaahay waxaynu ku wanaajinaynaa laba arimood xiriirka adoomahana waxaynu ku wanaajinaynaa laba arimood ayadoo intaas ku soo ururaya 14 ka ayadood dhowr iyo 10 ka sifo xambaarsan labada iyo labadaas ku soo ururaya Ilaahay xiriirkiisa waxaynu ku wanaajinaynaa koobaad inaynu u rumayno rumayn wanaagsan oo saafiya tawxiid khaalisa inaynu Ilaahay wahidna subhanahu wa ta'ala oo inaan cidna barbar gelinayna kaliga aynu rumayno. Waxa u taagan cinwaanka walladiina laa yadcuuna maca allaahi ilaahan aakhar, ilaah kale ma barbar geliyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ilaahay leeyahay rumayn oo dhan isagay siiyeen. Waxaynu rumaynaynaa ilaahay khaaliq wax kasta oo uu leeyahay inaanu makhluuqu la barbar geli karin. taasoo bani aadamku ay ku halaagsameynin badan. Waxaynu ku wanaajinaynaa xiriirka ilaahay inaynu keligii caabudno. walladiina yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa dad habeenkii u taagan muuminiintu cibaaday u taagan, iyagoo marna sujuudsan marna taagan. Waxay ka turjumaysaa cibaadadan habeenkii aynu gudanaynaa addoonku inuu dhaakir yahay oo ghaafil ahayn, inuu ilaahay xusuusan yahay oo aanu ilowsanayn subxaana wa tacaala. Ma qof ilaahay ilowsan ayaa habeen soo kici karaa ama habeen cibaadaysan karaa? Sawku waa dadku ku mashquulsan waxay naftu doonaysay, waxay ilaahay xiriirkiisa ku wanaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Awliyada ilaahay inay keligii u tawaaducaan, isu dhul dhigaan, addooma kibra maaha. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا ما هدد كبرسن أطونك كبرسن أما دد كبراء وضد أنا اسكو كالصوني قفكو هدو اسكو كالصوني هاي ما كبره مركان ولاها يكو كالصوني النفتي سأنا كو كالصوني
ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn. Markaasuu ilbaxnimo ka deeyaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro. Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay buu yahay. Raxima allahu imraan carafa qadra nafsi, allah u naxariisto qof iskartay wuxuu yahay. Waxay ilaahay ku weyneeyaa subxaana wa tacaala, ay xidhiirkiisa ku wanaajiyaan isagay keligii baryaan, keligii ayay baryaan. Addoonkuna hadduu ilaahay baryo ma kibro. Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ay can ducaai, sayadkhuluuna jahannaba daakhiriin. Qof kasta oo ilaahay baryo waaya wuxuu sheegaya inuu kibirsan yahay, dee kumaba baahniya sidaydaan isugu filanahay buu leeyahay. Laakiin addoonku hadduu habeen iyo maalinba xidhiirka ilaahay u laleeyay ku wanaajinaya baryada, waxa weeyaan addoonaan kibirsanayna mutawaadica oo ilaahay u baahan. Imise jeer bay ducadaas ku soo noqonaysa? Rabbana hab lana min aswaajina wa dhuriyaatina qurata acyun, rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Ducadaasay ku wanaajinayaan xidhiirka ilaahay. Mar walba ilaahay bay ku sii socdaan oo anteenadooda u xaggiisa u fidanayaan oo ay baryayaan ilaahay xidhiirkiisa. Noocyada kala duwan bay ku wanaajinayaan, bilcibaadati wa biducaai wa bitawaaduc wa bitawxiid alkhaalis. Marka labada arrimood ay yimaadaan ee ilaahay si wanaagsan loo caabudo, si wanaagsanna loo rumeeyo, xidhiirka ilaahay waa dhab. Cid waliba xaq bay lahayd, xaqi ilaahay uu hirgalay. Khalqiga xidhiirka aynu la neelnahay waxaynu ku wanaajin karaynaa laba arrimood. Aad baynu ugu baahannahay maanta in dadka dhibkaaga aad ka daysato dheef wixii aad u heli karaysan aad siiso. Soo wax dhan maha intaas. Dadkan ilaahay abuurtay caalamka ku nool, wixii aan waxyeelo kuu geysanin dhibkaaga ka dayso, dheef waxaad u helaysana sii. walaa yaqtuluuna annafsa allatii xarama allaahu ilaa bilxaqi walaa yasnuun. Waa dhibkii. Addoommaha dhib kuma sameeyaan. Qof aan dilkiisu sharci ahayn ma dilaan, gaal iyo islaamidku doonaya haado. Ilaa muslimka marna waa la dilaa marna waa la daayaa, gaalkana marna waa la dilaa marna waa la daayaa. Wixii wax loo dili karana diinta jidaysa. Marka naf aan diintu ogolayn dilkeeda ma dilaan. Xuquuqda qofka bani aadamka ilaa in xaqa u horeeya waxa weeye xaqul xayaa, waa xaqa nolosha. Qofka ogolaaday inaad noolaato wax kaluu ku quuri karaa, laakiin qofka ogolaan waaya inaad noolaato wax kalena ha ka yaabin kuuma quuro. Soomaalidu waxay dhahaan ninku dilay harkuuma jiido. Hadduu idhaahdo war bal ha iska noolaadee waxa kaluunu diida, waabu kula saayirayba. Qur-aanku wuxuu ka warramay ilma Yacquub. Maxay yidhahdeen uqtuluu yuusufa, yuusuf dila bay yidhaheen. Nin baa ka sokeeya oo muxuu yihi laa taqtuluu yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljub. War bal ha dilinee, meel ka sokeysadee uga bilaaba, halkaas uu halkii u dambeysee. Ninkaasay guushu raacday. Marka dadkan isku wada duulaya mid waliba uu leeh horta kan kaw kaga sii oo ay naga reeb. Xuquuqda kii ugu muhiimsanaa xaqul xayaaya baa duulimaadkaas uu ka dhacay. Sidaa daraaddeed waa dhibka u weyn, dhib la geysto. Waxaa soo raaca intaas, walaa yasnuu, sinaduna waa dil labaad. Qofka marna digtaa laga jaraa, marna sharaftaa laga qaadaa, marbu isagoo iska nool aad dilaysaa qofka, oo dhagxumada iyo dhaawaca aad sharaftiisa ku sabayso, dee adduunyada wuu ku baaba'ayaa. Sidaa daraaddeed baa dilka uu ilaahay ugu lifaaqay baashi sinada la oran jiray. Dilkuna sababuhu ka yimaado ilaa 10 siyood ayuu dilku uga yimaadaa sinada. Haddii sina dhacdo, dadku markay dad caadiya yihiin oo noocan silanaada ficil doofaar kale aanay ahayn, dilkaa yimaada had iyo jeer. Waxaa laga yaabaa tii laga sinaystay inay isdisho, ama uu idhaahdo yaan lagu soo helin oo kii ka sinaystay uu dilo, ama waxaa laga yaabaa isaga reerkoodiiba gabadha inay dilaan, ama waxaa laga yaabaa labadii reer inay isdilaan, ama waxaa laga yaabaa iyadu inay ilmihii disho. Soo wada dil un maha waxaas. Cirdiga sharafta waxaa la yidhaahdo, waxyaabaha dila waxaa ugu badan sinada bahasha la yidhaahdo, oo maanta aad u soo badanaysa runtii.
taas waxa weey dadka in dhibka laga daayo oo ummada naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda loo nabadgeliyo bal horta intaan aad wax kale u tarin rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay markuu la talinayay dadka muslimiinta ah walaalkaa dhibka ka daah fa innaha laka sadaq arrintaas sadaqa bay kuu noqon haddaad dadka iska daysay bal nabadgeliyo waa ta laga laayay muslimkii maanta marka labaad aynu ku wanaajinayno xiriirka khalqiga waxa weeye waxaynu u tari karaynaa inaan siino rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam khayru nnaasi anfacuhum linnaas dadkan waxa u khayr badan qofka ugu dheef badan ummadda waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakaana bayna dalika qawaama sadaqa aayaddu sheegaysa waa waxbixinta markaa dadkii dhibkaagi aad ka daysay dheef waxaad u helaysana waad siisay waad siisay waad siisay xiriirku labadaasu ku wanaagsanaanaya afartan arrimood aynu soo sheegnay nimankii daraasadda 57-ka sano sameeyey dee labadan u dambeeyuun bay ku soo heleen ee khalqiga u dhexeeya ilaa iyagu ma yaqaanaan xidhiir u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa ee waxay ku leeyihiin xidhiirkaada khalqiga aad la leedood hagaajisaad xayaatada wanaagsan ku heli karta ilaa haddaad godob ku nool tahay oo dadka kani uu ku soo eegayood kan ka firdhanaysood kan ka gabanayso kaa is eegi laadihiin xidhiidhii baa ku dilaya haddaad laakiin xidhiirkaagu wanaagsan yahay dadka alla leedahay waxaa laga yaabaa inay cirkana iska huwato dhulkana iska gogolato mar haddaad bilaa godab tahay siduu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka ahi ama muminka ahi waxa uu ku sugan yahay fusxa nafis buu ku sugan yahay maa lam yusib daman xaraaman haddaanu cid godab ka gelin idan waxay ku soo ururtay alxayaatu saciida fi hadihi alxayaati dunya labadaa xidhiirood wanaajiso xaqiiqatanna marka loo sii dhabo galo waxay isugu ururayaan labadu xidhiirka ilaahay inu la leyno inu wanaajino oo dee addoommaha inaad xidhiirkooda wanaajiso yaa ku faray ilaahay subxaanahu watacaala markaad addoommaha xidhiirkooda wanaajinayso ilaahay baad uga jeedaa inaad xidhiirkiisa wanaajiso amarkiisa aad qaadato arrintu intaasay ku soo ururaysaa taa haddii la helo nolosha la baadi doonaya wanaagsan waynu heli karay dadka la hanuuninayana taaha loo sheego ubadka la rabaynayana taaha loo sheego nafteennana taa aynu u sheegno nolosha macaani intaa aayaadku ay sharxayaan markaynu soo ururina ijmaalan wa fii dilaaliha intaasaynu ku soo ururin karayna allah haynoo sakhiro hayna waafajiyo wahada maa aquuluhu astakfiru llah assalaamu calaykum waraxmatu llaahi wabarakaatu قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب واللقاء نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا في ساحة للعلم كنا